iyadoo yeah, muddooyinka u dambaysayba uu dayay xoggani ka muuqday xabaalaha bariga magaalada Caynaba, islamarkaana xabaalahaasi ay dhexmaraan dadka iyo xoolaha, ayaa waxaa maanta xabaalahaasi gaadhay qaar ka mid a culimaawdiinta iyo weliba waxgaradka gobolka Saraare, waxayna culimadani baaq u direen muxsiniinta ku nool daafaha dunida iyo weliba shacabka gobolka Saraar, kuwaas oo ay ku baaqeen inay ka soo qayb qaataan dayactirka iyo weliba dayrka lagu wareejinayo xabaalahaasi. Kan waa xabaalo ama qubuuro. Ummaddii reer Caynabo waa kuwii ugu horreeyey, xabaalihii ugu horreeyey wax lagu aasi jiray ummaddii reer Caynabo halkaasay ku aasantaa. Marka waa bilaadeyr xoolaha dhexmaraya ee xaafadii baa ku soo dhowaaday, qashinkaa la keenaa, waddooyin baa ka dhex muuqda, dad iyo xoolaba waa la dhex maraa. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah meelay joogaanba, khaasatan reer Caynabo, inay ka soo qayb qaataan oo qof waliba uu isagu xabaashiisa uu wuxu sii hormarsado. Xabaalahani walaalayaal aad iyo aad ayay u dayacan yihiin. Labadaa dhinac waxaa ka mara waddooyin, waxay noqdeen waddo xooluhu maraan. Waxaa kaloo usii weheliya dhinacan xaafad baa ka xigta, xaafadahaas waxay keenaan qashinka, meesha xabaalihu waxay noqdeen meel qashinka la dhigo. Sida Ilaahay baa horta marka hore mahad iska leh. Hadda maanta halkan aan joogna waa xabaalihii dadkii reer Caynaba, weliba waa dadkii culimada ahaa. Xabaalaha waxa weeye marka la isku eego waa ilaa 900 oo mitiro isku weera, dheerarka waxa weeye 300 iyo ilaa 400 bal la cuno wuxuu noqonayaa ilaa adugu waa 900 ilaa 800 iyo 50 mitiro isku weera. 900 ee mitiro isku weerka waxaa la rabaa in gidaar deyra lagu xidho, gidaar deyra oo weliba adag oo sees leh oo bulukeeda lagu xidho. Lacagta xidhaysaana lacag yar maaha. Waxaan leenahay dadka muslimiin yihiin, hadday kuwo kaloo muslimiin oo khayr leeyihiin, waayo qofka muslimka isaga meesha khayr ugu jiraba ama deegaankiisa ha noqoto ama mid kaleba ha noqotee ajar buu ka helaya. Marka waxaan leeyahay wixii shaashada arkow war xabaalaha 900 mitiro isku weeraan doonayna inaanu gidaar ku xidhno oo la sameeyo. Lacagta ku baxaysa lacag yar maaha, waa lacag dhowr iyo $10,000. Waana xabaalihii qadiimka Caynaba. Xabaalahaas waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan oo waddooyin leh, oo xoolo leh, oo xabaalo dumay leh. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee Ilaahay wuxuusiiyey inay hawsha ka soo qayb qaataan oo taleefoonada iyo shaashada ka muuqan doona ay ku soo hagaajiyaan wixii tabarucaada. Xabaalahani waxay u baahan yihiin daryeel. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka islaamka ay hadduu dhintana xurmuu leeyahay, hadduu nool yahayna xurmuu leeyahay. Dadkan waxa weeyaan dhintay xurmadii ay lahaayeen, meesha way ka baxday, inay nala caawiyaan wixii annagu aanu nahayna way gaadhi waayeen. Runtii amaan isku itiqaanay, way noo qaban waayeen, way noo daryeeli waayeen. Daryeelka ay naga soo qayb qaataan waa Ilaahay dartii, waxa weeyaan iyo xabaalaha iyo xurmadooda. Waxa weeye sadaqadu ay ujuur iyo ajar ugu noqoto. Waxaad ogtihiin nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maa naqasat sadaqatu min maal, yacni sadaqadu xoolaha ma nas qaabiso, bal waaba siyaadinaysaa. Dadka deegaanka waxaa laga codsanayaa tabarucaadka la wado inay wax ku soo darsadaan, iyo dadka kale aan deegaanka ahayn bee muxsiniintaana ee muslimiinta ah ee daafaca caalamka joogana, iyona inay qaadhaanka wax ku soo darsadaan oo markaasi Ilaahay ujuur iyo ajar ay uga dalbaan oo ajarka ay u qaataan. Cabdirasaaq Aadan Cabdille, telefishinka caalamiga Star, magaalada Caynaba.